waxaan wada gabadh fuulanaysa waxa ay kitaab ilaahay kullu wad gacanta lagu soo qaaday gabadhisaas gacanta gabdhaha soo qaadistaa baadi soo gudiyay jidboontii ka soo bilaaw siinka dhaad ilaa say biyaano haddeerta aan taagana gacanta lagu soo qaaday markay idin istaahi gudiyay waa dhash ayadoo xudunteeda cunugga isku heseedash say ku dhici kartaa in laba gaari oo isdaba taagan ay u soo gudbaan bartamihii magaalada oo fiyaadihii magaalada isugu qarxeen annagoo saa u dhiban oo u dulaysan oo u lahabaysan maanta murugada la qaybsanayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed oo dhibaato ay kasoo gaartay musiibadii ka dhacday shalamaan daraad isgoyska laameeraha soobe midda kale oo aan rabo inaan maanta waxa waaye aad aan uga hadlo waxa waaye saddex qodob qodobkooda waxa waaye dadka shacabka dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa oon baaq dheer cod dheer iyo codgaan inta ugu dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee shacabka in loo gudmado oo kii maal haya maalka uu gudmado kii dhiig haya dhiigga uu gudmado kii cod haya oo codka uu gudmado oo ninka mas-uul ahoo hadda gacantiisa waxbay ku jiraan daba hadlo waxaa laga yaabaa in boqolkiiba boqol kuwa jiifo waxaya ay waxooda bixiyaan midda labaad rabo inaan shacabka soomaliya u dira baaqa waxa waaye ma u dulqaadan karno maalintii la arko in dadka naga shacabka lagu lahaa isgoyskaas mana u dulqaadan karno shacabka soomaaliyeed dhammaan dhammaan waa in ay iska daayaan waa in ay dhammaantood iska daayaan cabsida waa in maanta xiriirada ummadda soomaaliyeed korkooda saaran waa inay iskaga qaadaan say iskaga qaadan karaan war nin waliba waxaad awooday maanta nin waliba waxaad awooday maanta uga qayb qaado gumaysigan iyo gudnimadan aan ku jirin war ma waxaa adduunka ilaahay gumaysiga qaar gobonnimada qaar waxaa dhaama gumaysi toos inay isu gumaysto oo gumaysi toos aan isu gumaysano ma u dulqaadan karno mana yeeli karno in maalintii la arko shacabka naga ilmaha naga hooyooyinka naga aqoonyahanka naga waxgaradka naga odaga naga lagu gumaado ayagkan waxay garabsanayn la arkin ma cabsanayno mana baqayno shacabka soomaaliya dhammaantood waxaan ka codsanayaa ninkii dukaanaha dukaanka inuu xiro ninkii baabuura baabuurka bartuu maraa inuu istaajiyo ee u soo jeestaan sidii ay maanta gumaysiga ay ku jiraan iskaga dulqaadi lahaayeen ma ahan qof waliba oo naga midu inuu usee waa lagu dilaa war ma dilaa dil kuu dhaama ma dilaa dil kuu dhaama ma in lagu dilo adoo cabsanaya oo dulnaysan oo ilhaamaysan miyaa waxay kaaga sharaf badan tahay adigoo gobonnimo iyo gumaysi ka dirira inaad ku dhimatid laamiga oo aad fagaarayaasha dagaalka ku dhimatid ma u dulqaadan karno subaxda arkay in shacabka naga lagu gumaado meeshaa midda kalena baaq u diraa waxa waaye dhammaan cid kasta oo ku shaqada amniga gobolka banaadir amniga soomaaliya qaasti amniga gobolka banaadir ma dhici karto in saakadan xilligan aan taaganahay aniga hadda baabuuraa meeshaan iga yaalay waxaa baabuurkayga uu yaallana toban jidboonti aan soo maro tobanka jidboonti ku kastoon soo maro gadaa u laaba ugu hayay inkaas waxaan wada gabadh fuulanaysa waxa ay kitaab ilaahay kullu wad gacanta lagu soo qaaday gabadhisaas gacanta gabdhaha soo qaadistaa baadi soo geliyay jidboontiga ka soo bilaaw siinka dhaad ilaa say biyaano haddeerta aan taagana gacanta lagu soo qaaday markay idin istaahi gudiyeen waa dhash ayadoo xudunteeda cunugga isku heseedash say ku dhici kartaa in laba gaari oo isdaba taagan ay u soo gudbaan bartamihii magaalada oo fiyaadihii magaalada isugu qarxeen annagoo saa u dhiban oo u dulaysan oo u lahabaysan war shacabka soomaaliyeed oo maanta meel kasoo joogtiin kaca mas-uuliyiinta amniga xisaabsanna waxaan leenahay warnimo yahow saanu si maahane il gooniya isku fiirsha annagu waxba inka sheegmay ina caymayn inaad il gooniya isku fiirsha oo maanta dhibaatada iyo shacabka soma wax haysta waa u jeedin haddii gaari mukeefi aa ku dhex jirtiin oo edikaad aa ku martiin waddooyinka annagu waa ku dhibannahay waddooyinka haddii aad u malaysiin saa waddooyinka kuma raydiin kuma marno haddii aad u malaysiin in dhagaxa iyo askariga waddatan qarax naga ilaaliyaan waxay qarax naga ilaaliyaan male war waddooyinkaa dhammaantoodna hala furo qof kastoo meel joogana meesha uu taagan yahay soo xiro ma sheegi karo dareenkayga maanta waxa uu yahay anoo tiirsana ka yaabanaa haddana maanta mid aan arkay oo maanta dulinimada aan maanta arkay mid loo dulqaadan kara maaha waxa waaye waa wax qof bini aadam oo ka xumaado oo tiisana waxaa iga xambaan tii maanta midoo midda kale iga saxama marka waxaana hadda codsi u dirayaa oo aan rabaa inaan codsi u diro dhammaan waxaan codsi u dirayaa cid kasta oo ku shaqada howlahan maanta socda shacabka soomaaliya baaqan u diraa waa inay dhammaantood qaataan hubka qof kastoo soomaaliya maanta qorar waa gadan kaa qorar inta qaata shacabka in la aadeel iska celiyo kadib aan ganacsi iyo horumar usoo jeesanaynaa ninka hanti bixina hanti hatootiyo oo maantaas laga yaaba inuu canshuur siiha shabaab iyo wixii la shaqeeya ma la baqayo codkayga mana la cabsanaayo nimankaas waa iska celaynaa hal meelaan uwasa wada jeesanaynaa wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.